magaalada garo wana waxaa ka furmay shir ay ka soo qayb galeen siyaasiin caan ah iyo wax garad shirkaas oo looga hadlayay sidii xal loo gaari lahaa siyaasadda mustaqbalka Soomaaliya iyo wali waxa hortaagan sida faahinta warkan ee magaalada garo ay nooga soo direyso Samira Cabdiraxmaan Cabdulla Soomaali Channel garo uga soo waranta shirkan oo ahaa mid ay dadweynuhu su'aalo iyo talo soo jeedin ka dhiibteen intii uu socday laguna soo bandhigay dhibaatada Soomaaliya soo gaartay laga soo bilaabo burburkii dawladdii dhexe ee Siyaad Barre ayaa waxaa goob joog ahaa siyaasiyiin uu ka mid ahaa ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya Professor Cali Maxamed Geedi Cabdiraxmaan Baadi oo qaar ka mid ah musharaxiinta uu taagnaa hoggaanka Puntland qurba joog ardayda jaamacadaha culimowdiin iyo odayaasha dhaqanka waxaana si qoto dheer loo falanqeeyay sababaha keenay ismarinwaaga siyaasadeed ee markasta ka dhaxdhaca madaxda dalka ama xukuumad kasta oo Soomaaliya ka talisa iyadoona si gaar ah loo carabaabay dhinacyada qabyaalada cadaalad xumada iyo waliba faragelin shisheeye in ay Soomaaliya ka jiraan ayna sababeen in ay Soomaalidu ku midoobi weydo hadafka ay leeyihiin waxaan u baahanahay taariikhdeena laga warin lahaa oo ku waara gundhigu u noqon lahaa in maanta isla asaasna dilayraad qodobka xiga dadku waxay ku lumaan oo aan salimay mushkiladana qabsadeena meelo badan ka soo jeedaan labay ka soo jeedaan anigu qiimeynteeda mushkiladda koowaad waxay ka soo jeedaa dad bulshada ka go'an oo siyaasiyiin ah oo daragaar iyagu yeeshay oo maslaxadooda iyo dantooda ay ka tustay inay dadka intay ku tasaludaan ay say doonaan yeelan oo umadina ka go'an oo koow qodobka labaadna muxuu yahay faragelin shisheeye oo saameynteeda iska leh culayska leh waayo bal sidaan noqonay noqday ayaa jira marka mashaakilaadka markii dadkii isu yimaadaana la isugu soo wada boodayo marka la kala maqan yahayna loo kala maqan yahay oo caqliga loola kala maqan yahay oo tabarta loola kala maqan yahay oo talada loola kala maqan yahay in la iswaydiiyaa rabaa horta maxaa arrintaa kooskareeyey haddaanan uu marka qodob yar ku darsado arrintaa waxaan odhan karaa waxaa kooskareeyey qabiil lagu talax tegay inuu meesha ku jiro fakhriyaan nahay ma shaqaynayso waxaan shaqeynayn fakhriyaan nahay ahna la kaalmay ma shaqeynayn dhulkaan ulqeyni ah waaye dowlada naga faqiirsan oo naga tacbaasana dowlada ah marka fakhriyaan nahana xal ma aha waxaana khaladku ku jiraan qabaa mushkiladaynu maaha qabaa'ilana kaanahay caalamku waa wada qabaa'il qabaa'ilaa nahana mushkilo maaha haye maxaa mushkila ah marka mushkiladan waxay ku jirtaa marka wax la sheega mushkilo maaha marka la sheego xagee mushkiladani ku jirtaa mushkiladayna waxaa iskale aqoon-yahaanada siyaasadda ka shaqeysa problemku waa hoggaanka siyaasadda aqoon-yahaanada ah ayaa problemka Soomaaliya halkaas uu ku jiraa ayaa ka ah mushkilo ah mushkiladada xagee ay ka imaanaysaa dhaqan siyaasadeedkooda khaldan Professor Cali Maxamed Geedi oo gabagabadii shirkan ka hadlayay ayaa tilmaamay in hoggaamin xumadu ay sababto wax walba oo caqabad ku noqon kara dowlad kasta oo Soomaalidu ay soo dhisato loona baahan yahay in ay dadweynuhu xalka keenaan maxaa naga khaldamay waa laga hadlo waxba maxaa xal ayaa rabnaa maanta inaan maskaxda maalno mutacallimiinta soomaaliya halka fadhiya ragee gabdhaha nidaam kastee adduunka ka jira ama dowlad kastee adduunka ka jirta waxaa u daran hoggaamin xumo waxay keenaysaa cadaalad darro waxaana ay sababaysaa shaqo la'aan waa isku xidhan yihiin hoggaamin xumo cadaalad darri keenay shaqo la'aan bay keenaysaa dadka marka internet isqaadan ay xanaaqaan ay dagaal iyo qoryo keenayaan ay la dagaalamayaan soo marka nidaam kasta ama dowlad kasta in laga ilaaliyo maaha saddexdaas waxaan qabaa inay jawaabtu tahay sax dowladaha Soomaalidu dhisato heer kasta ay joogaan waxaa la leeyahay waryahan heerka baa ugu jira heerkeenna ayaa ugu jira macnaheedu maxay tahay maganaysaa shaqa laga rabaa beesha waxay rabtaa in wasiirkooda meesha ka muuqdo oo uu shaqo u raasho qoyskii taa inaan ka gudubno marka ayaan iyadana ku talinaynaa oo talooyinkeedii la soo jeediyo shirkan oo ay soo qaban qaabiyeen hay'adda cilmi baarista Puntland u qaabilsan iyo maamulka gobolka ayaa waxaa la rajaynayaa inay ka soo bixi doonaan talooyin wax ku ool u noqon doona mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya Samira Cabdiraxmaan Cabdulle Somali Channel Garoowe